ma fiis bulidi in sirri halkan uga cadeyno raaqadi ka dhacday buurleyda qoyga galbeed oo magaalada ceer gaabo oo dhibaatooyin yaryar oo badan oo isbarkeen keentay inaynu halkan ka xaqiijino inaynu si buuxda ay nabaddii halkaa uga xidhnay inagoo qaadnay tallaabooyin badan oo ay ka mid yihiin kow inaynu xabadii toosinay laba inaynu ciidankii kala qaadnay saddex inaynu waayeelkii maanta halkan ay wada fadhiyaan aynu isu keennay afar asaantaasoo muujinaysa in nabad buuxda la qaatay geedkiiyo golaa in la wada tegi doono sidii loo kala gar qaadan lahaana sidii dhaqankeennu ahaa ugu dhammaysan doona. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maayorka degmada ceer gaabo Ismaaciil Xasan Faarax oo muddadii ay hawshaas socotay aan ka soo dhaqaaqin buurta ee halkaa u fadhiyay nabadaas xiranto. Waxaan u mahad celinayaa maayorka deegaanka, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo gobolkaa ballaaran ee baaxadeeda marba meeshii wax laga soo sheegay isaguna habeenii maalmuhu dhaqaaqay oo cararaya. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag lixda xildhibaanadii la socday iyaguna u yimi inay shaqada qaybtooda iyo garashadooda iyo gurmiskoodaba ay kaga qayb qaataan. Waxaan mahad celinayaa qaryaha ciidanka badda oo maalintii arrintan halkaa laga soo sheegay isagii ciidankiisa badduba aanay had iyo habeen ka dhaqaaqin halkaa taagnaayeen iyagoo shaqo weyn qaranka u hayay. Waa ay tahay badda xaggeeda intaa le gobolkan ku fadhiyo inay hawlgallo iyo ilaalin baa ay ka sameeyaan. Qaryaha ciidanka militariga saldhigga saddexaadee gobolka Sanaag waa nin la joogin Cabdulaahi Suufi seen aad ugu mahadcelinaya oo ka daba tegey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waayeelka labada dhinac, kuwa jooga buuraleyda iyo deegaanka iyo kuwan maanta halka fadhiya iyo kuwii galbeed ama meel kastoo ka yimaadeen isugu yimi in arrintaa aynu isugu nimaadno gamaha isugu jeedno. Muddo sagaal maalmooda aynu hawshaa ka shaqaynaynay, ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu guuleeyey inaynu saaka goobtani halkan kusoo gaadno nabadgelyo, aynu nabad halkaa ka qaadno. Xukuumadda madaxweyne Mufti Cabdulxakiin Gowaan ee geed dheer iyo geed gaaban buu furaysaa jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan in dadka ku nool ay nabadgelyo ku naaloodaan, walaalnimo iyo wadajir ay ku noolaadaan, wax kastoo qarankan khayraadka diin ee dabiiciga dadkan leeyahay ka soo baxana in lagu wada leeyahay walaalnimo iyo wadajir laguna wadaagayo wanaag, taasoo muujinaysa inaynu nahay dad ehela oo walaala oo keligeena. Dadka Soomaaliland jooga iyo dadka reer Sanaag jooga maaha dad loo kala abtirinayo, mana haddad ay cidii tuftudaan u noqonayso oo ay cidii isu jujuucayso nabadooda iyo noloshooda inay ka shaqayso. Qalad wuu imanayaa, qaladnimo waa imanayaa, laakiin waxay diyaar dhammaanteen u wada nahay inaynu meel uga soo jeesano. Buurahan iyo dhulkan iyagoo qorfaaba aynu maraynay aryar baa lagu haystay, cid waliba iyagoo isla gaari ku dhaafiyo cid ku qaada dhibba waxa dhibku ahaa dadka dhulkaa degeen inay lugeeyaan oo ay magaalooyinka ku dhowdhow wax ka doontaan. Maantana ilaahay baa halkii dahab ugu keenay. waxaa laynaga doonayaa alxamdulilah inaynu ku mahadnaqno, waxaa laynaga doonayaa inaynu wadaagno wada yeelano, waxaa laynaga doonayaa in qarankani wixii uu ku lahaa iyo jamhuuriyadda Soomaaliland dad kalehi inay ka helaan. Wax la aqbalayo maaha intii wada deganayd baa nimcadii ilaahay keenay iyagii isku qabsay uu ku kala bixi waaye. Intaa in kuwan baa laynaga doonayaa waxa soo baxaya wadooyin inay ku dhisanaa la rabaa, horumarka inuu kaga qayb qaadanaa la rabaa, inagoo 2-3 sano ku dhawaad jira inaynu maanta dib ugu noqono reerihii iyo odayadii iyo geedkii halkanaan lahaa wax soconaya maaha. Waxaanu idin ku adkeynaynaa, waanu halkaa idin ugidikanay, waanu idin kula joognaa in aydin nabadgelyadiinnu waa noloshiinnii. Nolosha bini aadankuna waxay ku xidhan tahay waa nabadda marka la helo. Intii halkan toogtay, intaynaynaga maqaniba, waxaynu taariikhdana ku haynaa inaguna usoo taagnay inuu dhulkani jiray oo weligii joogay, wuuna jiri doonaa ilaa iyo maalinta suurta laga afuufaayo. waayeelkii odayaashii naga horreeyna way dhinteen oo way ka tageen, inagoo kaba tegayno muddo kooban joogaynaa. Kuwa imanayana yaanaynu dhibaato ay dhaxlaan uga sii tegin, kuwa joogana dhib ay maanta isu qabsadaan inaan u dhigin, aynu u guntanno oo u ilaahay kaga baqno oo aynu u wada jahaysanno inaynu meeshaana nabadeeda ilaalino, nolosheeda adkaysanno, nimcada ilaahayna siiyana aynu wada qaadanno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa nabadgelyadaasaan u soconnay, inaad soo ajiibteen, inaad sorti timaadeen, inaad wada joogtaan, inaad ehel tihiin, inaydaan laysu tihi doon doono inaad iskaranaysaan, intaba waanu aqoonsanay. Haddana Soomaalidu waxay tahay nin habarbashi halmasiyagi waaye halkaysa seegana inaynu isugu soo noqonno, aynu wada fadhiisanno baynu nimi. Nabadgelyada ilaahay aynu xoojiyo, halkaa aynu maanta dhignay ilaahay inoogu hayo, halkaa ilaahay ambaqaadkeeda oo guulo wanaaga aynagu simo, nabaddii aan nabadka dambeynay sidaa ku islaaxday, sidaa ku adkaatayna ilaahay inooga dhigo. waxay Soomaalidu jiraan nin baalidi waxaanu mas-uuliyadday waxa waxyaabo badan baa gobolkan ku hareeraysteen ceelas weyn oo meel fiican maraysa u ducaynayno
إلهي إيجانا سيدا أي مانتو وكلا فريان أوتي عن تهاتنا إنه دماتو أو سلو حايد أي كو دماتو أو بير كود إلهي بقعد سوماريو إذن كالي بك الدونيا إنتينا نينتينا غام بغانينا إنه تانا أو قلتو تو ديارو وحاتو رغبو وكو رجيبي ندجريدا أي نسوه نيمي إدي تشعليد إنه دماتو إيه عم سوه هاد ليكتي عم ونا جيدو كسو بحيني سينا وينو تعاينينا وحينو رتينا يا مالتن مالتو كشكتا إنه سسينا إنه كي ده خلي وكي كرتينا يو إنه نسوه نيما بنا كوكولانو wax aan nabad gelyo wanaagahay ninkii ka daya ee ka doon doonana waxaan leenahay dadkaagii baad dhibaato u dhigtay kida ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu iskeen garansiyo ayntaa inay ga dhamaato waxaan ku soo